ولي وحال سعوتان هوراسان آرتين يدك داوان إيسان ورارك عارم كأيان كودة جرنا بالمركة أنه وحينو إيجينا إسقب قبسيقة ميدوغا يوروب يسيدو قلا دبعان توكيقة مرادة وحينو أرغنى فريمكا صعبا حي ميدوغا يوروب وكسو عدا أنكرا يفلعلينا كاميمان يا أنكرا وكسو عبسان إني نقدنا يان تغاما قار أرغتيا قار يشغوين قار أي ميدوغا يوروب دبعان هرمود ويهين توكيقة وحادقان وكسوغان قحوتي فرابدان وصوريان أح Ankara ayaa soo dhaweeyay dejisay intooda farabadanina halkaas ay ku nagayeen oo ay ku badqabaan qaybtoodna way ka sii hayaamaan oo waxay isku dayaan habab iyo farsamooyin ay tahriib ama socdaal ka baxsan Turkiga ku sameyn karaan si ay meelo kale oo Yurub kamid u tagaan dhawaan waxaa jirtay in madaxweynaha wadanka Turkiga ku hanjabay in hadii midowga Yurub uusan wax ka qabanin ama ballamay heshiiska la galay uusan fulinin in uu qaxootiga Siriyaanka ah ku fasixi doono oo wadooyinkiisa u furi doono si ay tahriib ugu tagaan wadamada Yurub taasi oo walaac fara badan abuurtay midowga Yurub ayaan wax lacag ah siin doonin dowladda wadanka Turkiga balse waxay taageertaa qaxootiga ku sugan dalkaas sidaasi waxaa sheegay sargaal sare oo ka tirsan midowga Yurub aan cadeyno komishanka Yurub lacag ma siinayo dowladda Turkiga waxaan taageeraynaa qaxootiga Suuriyaanka ah ee ku sugan Turkiga ayay tiri gudoomiyaha arrimaha gudaha ee Yurub Yafa Johansson oo la hadashay dhageysiga gudiga xurriyadda rayidka ee baarlamaanka Yurub kadib markii uu soo bandhigay qorshaha ururka ka dhanka ah tahriibinta muhaajiriinta haweeneydan waxa ay ka jawaabtay su'aalaha sharci dejiyayaasha midowga Yurub ee ku saabsan dhinaca kale ee socdaalka waa dhinacyada kale ee socdaalka mar wax laga weydiiyay dhaqaalaha midowga Yurub ee Turkiga haweeneydan waxa ay ku nuuxnuuxsatay in Turkiga uu yahay wadanka adduunka ee martigeliya qaxootiga ugu badan oo leh ilaa 4 milyan waxaanu u maleynaynaa inay tahay hab wanaagsan oo loo muujiyo midnimada qaxootiga inaan sidoo kale taageerno qaxootiga Turkiga ayay tiri dabcan midowga Yurub waxa uu aaminsan yahay waxyaabo kala duwan oo ku saabsan habka iyo hanaanka ay tahay in loola macaamilo ama loola dhaqmo dabcan siday hadalka u dhigtay Turkiga iyo sidoo kale wadamada kale ee qaxootiyada dib u dejin u sameeya sanadkii 2016 midowga Yurub iyo Turkiga waxay gaareen heshiis lagu joojinayo qulqulka qaxootiga ee aan joogtada ahayn iyo hagaajinta xaaladaha qaxootiga Suuriya ee wadanka Turkiga midowga Yurub ayaa ugu yaboyay 6 bilyan oo euro oo u dhiganta 7 bilyan oo gargaar ah qaxootiga dalka ku sugan waxaana la bixiyay 4 bilyan sida lagu sheegay tirooyinka midowga Yurub bishii September midowga Yurub waxa uu go'aansaday inuu bixiyo lacag dheeraad ah oo ah 149.6 milyan oo ka mid ah miisaaniyadda 2020 ee lagu kordhinayo barnaamijka kaalmada lacageed ee ujeedooyinka badan leh ee bixiya wareejinta bilaha ah ee qaxootiga ugu nugul wadanka Turkiga Xamso ishaysadka Turkiga iyo midowga Yurub waxaad moodaa in maalin walbaba uu yeelanayo wajhi horle Ankara si awood korisan ayay mararka qaybtood isaga naqdisaa fariimaha ku saabsan in la dhaleeceeyo inaysan martigelin ama aysan wanaajin qaxootigeeda sidoo kale Turkiga waxa uu eedeeyaa midowga Yurub waxa uu leeyahay anaga qaxootigii waa inuu keenay waa soo gudbinay dib u dejin ayaan u sameynay nolol ayay leeyihiin deegaan oo ayay haystaan laakiin doorkiini ayaa gabteeno dhaqaale ma siinaysaan madhabba waa run aanti dhab maray Turkiga mar ayuu uga hanjabay Yurub ama EU in uu soo fasaxi doono qaxootiga uu hortaagan yahay gabi ahaan because waxyaabo badan ayuu ka hortaagan yahay Yurub Turkiga sida Syria iyo qaxootiga fara badan ayaa ku sugan meeshaas laakiin haddii hal mar uu albaabka u furo waa ku shaway oo dhamaatay macnaha waa loo yaabaa waa macnaha waa lagu baxaa sidaas darteed midowga Yurub iyo Turkiga waxaa jirta khilaaf aad u xoogan oo u dhexeeyo midowga Yurub waxay ka la'yihiin Turkiga sida ay iga doonayaan inay hagaajiyaan marka once haddaad is adkaysidna oo dantaada laga waayo haddana dhib ka haysto Turkiga wuxuu yahay Turkiga waa wadan muslim ah waana ognahay wadan muslim ah iyo wadamada gaalada marka isqabtaan inta badan waxay islaala birmaraan dhankaasi iyo waa la kala baxaa koybo hadda dhaqaalihii oo lagu bixin lahaa Siriyaanka ama wax qaxootiga halkaasi joogo oo lagu qoray midowga Yurub muddo dheer ayay qaadatay horta inay bixiyaan dhaqaalihii hadda waa marmarsiyo ay doonayaan inay Erdogan dusha u saaraan oo ah isaga ayaa dhaqaalaha doonaya ma aheena uma doonayo waxa haddii ay xaqiiqda ka hadlayaan ha ka wareejiyaana Turkiga qaxootiga faraha badan u hayo intaasi marka laga soo moodo Turkiga wuxuu ka hortaagan yahay midowga Yurub dhibaatooyin fara badan wuxuu u naqtay shield yacni meel lagu gabado
أيو أنخدي وحاجرتها عملنا قبتين ويسارين هاي تركيا دقاليه سما قيمها الليرة غاز بود عي وحصلنا وحكتنا بيا ميدو جيروب واسكوشة كان إلى قيب كيهن ميدو يوروب أي كم يتهي تركيا غير قلبات كأي كم يتهي عدد إسكاسي بن أنا عوحة الله صار يا أد أديك يوم حنكره ده جو آن ده يدا أدك يو سوكا وشدا قلبه هذا ميلتري يو أديك يعني وضم هذا وضم كمسلم كمان وجا أدك أيوه نخطي ما نلاقوا قلما وقتها إن ودا المصري نه ومرح كور وصاقه ودا انت لك بوياش حمزو تركيو حضي عمدعك الكفير إنه كتك إنه وربحنا ذا رقبات كإيمانية تركيو دور كيسا حسرينتا ينبضينتا سوريا يسيدا او حكمي حدود الوضا ودا سيدا أسور دوية قحوتيغا سيدا الدبدجين وسمي سوماين الواما عادي لكن لوما أقلا sababtoo ah waan ku sheegay turkiga looma ogola in wanaagiisa banaanka la soo dhigo la qiro laakiin wadan reer galbeed wuxuu san an hagaajin ayaa si propaganda loo bunbuniya taasna waa dhibaato jirto oo keenaysa in la ogaado xarka iyo xagalka iyo xabashada turkiga waa